Professor Ahmed Ismaaciil Samatar oo maalmihii u dambeeyay ku sugnaa dalka Soomaaliland ayaa waxa uu socdaal dheer ku gaaray bixinayay deegaanadii ay duufaanadu waxyeelleeyeen. Waxana uu soo gaaray maanta saacaddu markii ay ahayd 12:00 duhurnimo degmada Garbada Dare ee ka tirsan gobolka Salaal oo iyadu ka mid ahayd magaalooyinkii ay duufaantii Sagarwan waxyeellada soo gaarsiisay. Professor Ahmed Ismaaciil Samatar ayaa waxa halkaas ku soo dhaweeyay oo qada sharaf u sameeyay gudoomiyaha degmada Garbada Dare Cabdi Cabdillaahi Kanuule oo uu weelinayay ku-xigeenkiisu. Waxana ay kulan waqti kooban socday kula qaateen halkaasi. Ugu dambeyn waxa ay suura gashay inaan wax ka weydiiyo ujeedada socdaalkiisa Professor Ahmed Ismaaciil Samatar. Waxana uu yidhi badar waxay ka mid tahay deegaanadii ay duufaantu ku dhacday, mana aha markii ugu horreysay aad timaado. Maanta markaasi socdaalkaagu uu daran yahay, aad ku timiday Garbada Dare. Wanaagsan tahay. Garbada Dare waa magaalo magaalowday dib u raacdo magaalo yar oo iska ordina ayay ahayd. Imikana meel lagu soo hirta ayay noqoto sheegaad kaarkiisa marka soo socoto inay magaalo noqoto. Halkana waxa weeye meel aniga si wanaagsan la iigu soo dhaweeyey 2013 oo magaalada dadkii deganaa ana cid ka harin cadceeda kulu soo baxay. Marka inaan goobtan wadanka imaado Somaliland ba inaan soo gaaro Garbada Dare anigu waxaan u haystaa inay waajib igu tahay oo aad garatade dadkii sidaa u soo baxay. Si kastaba ha ahaatee, maaha markii ugu horreysay uu soo gaaro deegaanadan uu kasoo jeedo Professor Ahmed Ismaaciil Samatar, balse socdaalkiisan hadda ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli ay kasoo wareegtay muddo laga joogo 2 bilood markii ay ku dhuftay deegaanadaasi duufaantii Sagarwan oo bulshada ku dhaqan deegaanadaasi ay leyl daran yihiin diiftii kasoo gaadhay roobabkaasi duufaanada wajay oo iyagu gabi ahaanba tirtiray guryihii, beerihii iyo xoolihii ay noloshooda ku tiirsanay dadkaasi oo aan weli iyagu helin wax dib u dajin ah oo uga yimaada dowladda Soomaaliland iyo deeq bixiyayaasha caalamka. Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafa Garbo, Telefishinka Caalamiga ee Badda 24 TV, magaalada Garbada Dare.